kulan wacan mar kale daawadayaal aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawe ah madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay aas loo sameeyay saraakiil ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qarax miina lagu la eegtay gobolka Shabeellaha Hoose saraakiishan oo kala ahaa taliyihii ciidamada 12ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka iyo abaanduulihii qaybtaas ayaa salaada janaasada maanta waxaa lagu la tukaday isbitaalka ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay aaska loo sameeyay saraakiisha oo markaa qarax miino lagu la eegtay gobolka Shabeellaha Hoose halkaana ku geeriyooday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi indha qarsha ayaa warbaahinta la hadlay aaska kadib waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaal buu ku jiraa ee dagaalkana waxa weeye waa khasab dagaalka cid baa ku dhimanaysa waxa muhiim ah in qofku sidoo u talagalay oo horeba Ilaahay baa ugu talagalay qof walba waa dhimanaya waa la dhimanaya la isku maayo dagaalkan waa lagu dhintaa laakiin annaga mar hore waxa u diyaar garownay inaan dalkayaga iyo dadkayaga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed aan dhigayo ugu tabaracno iyo dadnimadayada saasay ku dhinteen ninkii la yiraahdo Cumar Dheere iyo Cabdiba waxay horey ugu dhaarteen inay dhiiggooda ugu huraan wayna muujiyeen maantay waxaan leeyahay Ilaahay jannada ka waraabiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir imaan ka sii gaaraan xaasaskii iyo caruuru ay ka dhigteen uu si gaar u tabaayay waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhaqan buu lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tegi mayno waa ilaalinaynaa xoogga dalka Soomaaliyeed ilmaha aabaha markuu dagaal ku dhinto caruurtiisa iyo xaasaskiisa waxa ballan qaaday xoogga dalka Soomaaliyeed dhaqan soo jireena buu ahaa mana ka tegayno waa ilaalinaynaa waxaan ballan qaadaynaa inaan ma rabo iloobin waa dhinteen way dhuunteen ma dhimana way dhuunteen marka guul baan rajaynaynaa waxaan kaloo u sheegayaa nabadiidka iyo argagixisada waxaan ballan qaadaynaa inaan ka aarno oo aadin marnaba ku guulaysan xumaanta aad shalay samayseen fulinimada ah oo aad ka baqdeen inaad la dagaalanteen aad go'aansateen inaad miino tuuga u dhigtaan kuma guulaysanaysaan waxaan ballan qaadaynaa inaan mataqaan aad ka shalaydaan go'aankaas khaldan ee aad ku socotaan waxaan idin leeyahay ka waantooba laynta shacabka Soomaaliyeed oo aan marnaba in la hubo inaan marnaba guul ku gaarayn